كذا جرعدي قبل كمدق وحا معناته كسو خرتي مركب سيده كونتينرو او هورين مركب كان يوحا وسيده وحا كول بخيه ماريه شركه وداكسن سعيد فادي يقدوميها شركه وداكسن ورسام احمد شيد حفلتان سو دوينتا او ان مانتي كسو دوينينو ان مركب كان تريتكس جولري او اي لهدهي شركه بورتس ان شيبينغ او مركب هدي الله يدمو كشغل بلابي دونا أما روت عصب أو كونتينر راه أو كسر شراع عن دونا بشي بلابتشر دكدة شارقة ودن كذلك سكتاج إمارات كعربتا إمانة دونا دكدها نقرعد يمغدشو دي الله يدمو مركب كان وحوي وسفر كسوهري بومانتي كوي من دكدة قرعد هذا نوح وجود بيا dekeda muqdisho waxana qorshuhu yahay in aan bishiiba u laba jeer yimaado asoo kasoo shiraacanaya dekeda shariqa ee wadanka isku taga imaaraadka carabta imaan doona hadii la idmo garacad kadibna u gudbi doona meesha la yiraahdo dekeda muqdisho waxa kale oo markab kale oo asna container ah oo markabka horn africa asna la yiraahdo وكسو شراء عن دونا أسنا سب الله دكدة سلالة أو توسو إيمان دونا هدي الله يدمو دكدة قرعد مركا حمان تشرف نوع مرة بعد إن مراكبتي ورحبنا إن عن كور جرينو جنا عصد الصوماليات يدد قدنين أي إن وحكلسو دقان دكدة المارتي قرعد إن مراكب تاس كنت ين رضا هي حد بلابتي إن شاء الله نسي مارتي شوكتا عيوشقين دونان maantay ina soo dhaweyno ballanqaadkii asbuuc ka hor aan bixinay oo ahaa in baahiyihii loo baahnaa oo adeegyada kala duwan aha maraakiibta sida iyo containerka aha ay ka bilaaban doonaan shaqadoodii ka degara maantay markabkaas adeega kala duwan oo containeriska ah oo faahfaahintiisa maamulku idin siiyay xil lagu imaan doono iyo inta jeer oo imaan doono iyo kuwa kale oo imaan doonaba ee waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadkii maal gashaday dekedaanba ugu bishaareynaynaa in markabkii containeriska siday laynkiisii koowaad uu maanta soo xirtay adeegiisiina hadda la dejinayo joogtana uu noqon doono sida hadda maareeyo u sharaxay bishii laba jeer uu yimaado iyo laynka kaleeto oo asaguna bishii hal mar ah waxay noqon doontaa laga bilaabo maantay dekedda garaacad ganacsatada Soomaaliyeed kuwa caalamka waxaanu u diraynaa oo baaqaas ugu diraynaa in dekedii u furan tahay maraakiibta containeriska agency-ga lala soo xariirahayo iyo meesha adeegyada lagala soo xariirahayna tilmaanta uu maareeyuhu bixiyay ayaad ka heli doontaa waxaanu leenahay ballanqaadkii aanu idin ballanqaadnay in dekedaasi adeeg nooc walba uu yahay kasoo tagi doono ilaahay idankiisa annagoo ilaah ka sharayna ganacsada Soomaaliyeed garabsareyna kuwa caalamka xiriirkooda garabsareyna dowladaha dalka ka jira iyo la shaqeyntooda garabsareyna shaqadii waa bilaabatay waana socon doontaa ilaahay idamkiisa sidoo kale ayagana waxaa ka hadlay ganacsada Cabdi Saciid Cabdi Suryaan iyo garaad Jaamac Ciise Xirsi iyaga oo ummada Soomaaliyeed iyo waliba ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqay inay yimaadaan garacad ii waliba dekedda iyaga oo maal gashanay runtii waxa weeye waa arin farxad leh in maanta aanu joogno halkan odayaasha waxay oran jireen waxaas aanu soo joogay annagu waxaan ahay dadka halkan asaasiyasha ah oo rushka ka bilaabay maantana waanu joognaa maalintan soo bilownay sidoo kalena waanu joognay waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrika iyo ganacsatada dhammaan in adeegyadii ay bixinaysay dekedda garacad ay diyaar u tahay inay bixiso in laga faa'iideysto ay yimaadaan lagu soo dhaweynayo gacmo furan iyo soo dhaweyn wanaagsan ay kala kulmi doonaan
waxa laga yaabaa dad inay aaminsan yihiin inaysan sida la moodayo wax ahayn. Maanta waxaanu si dheer iyo si dhow idinku sheegaynaa waxa la war indhaha dhaama, indhihiina u haysaan dekedii oo ku teendharo aan Soomaaliya dekedaheeda inta badan ku soo xiran karin, maraakiib aan ku soo xiran karin oo boqol wax ka badan oo mitir ah inay maanta ku xiran yihiin. taas waxaa la rabaa marka dadka inay ogaadaan meeshaan deked caalamiya in laga hirgeliyey. waxaan leenahay dadkii hantida gashaday maantay waa inaad qanacdaan, maxaa yeelay waa u jeedaan hantidiinnii quruxda iyo barwaaqada iyo waxa meesha maanta ku xiran wax weyn oo ay yihiin waa inaad inta aloosha gashataaniin. annagu haddaan nahay deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo aan ku qanacno shaqadeeda, deegaankeeda, waxqabadkeeda, hadday kabiniya yihiin, hadday dad caadiya yihiin, cid kasta waan soo dhoweynaynaa. Guddoomiyaha deegaan xabeedka Garacad Maxamuud Maxamed Cabdilla Shoox ayaa ka warbixiyey inta ay shaqaynaysay dekedan oo weliba ay kasoo degaysay badeecada waxa iska bedelay deegaan xabeedka Garacad iyo weliba Puntland ee maalmaha ina ku soo aadan. marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkaba waad u jeedaan dekedii Garacad ee containeriskii baa ka bilowday awl doonyihii iyo maraakiibtii kale iyo qaybihii hore oo maaragtay imaan jiray ee qaybo cusub baa ku soo biiray oo ah containeriskii. waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maamul ahaan iyo maaragtay deegaan ahaanba waa idiin soo dhoweynanaa ku soo dhowaada dekedan iyo deegaanka Garacad oo shaqadan ay ka socoto gacmo furan iyo walaaltinimo aan idinku soo dhoweynaynaa. soo dhoweyntaas markaan intaa uga gudbo faa'iidooyinka dekedaani hadda inta ay dhisnayd maalintii la xarig jarayay oo xariga laga jaray hadda waxyaalaha ka soo degay oo shibitadu ay ka mid tahay shibitku uu ka mid yahay maalintii Garacad dekedan la dahfurayay faceskeedan koowaad hadda aan taaganahay kiishka shibitada wuxuu ka mariyey $12. maantana waxaan filayaa $4 iyo wax la mid ah buu ka marayaa. Cabdiweli Cuubshe, Raadiyo Deltir, deegaan xeebeedka Garacad.